السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته داوديال سو دواده ان محاد كلا سوتا الميير ير او سوماليهت او لغا سو افدوبتي خريها ان داب قحوتيغا كواسي او لو سو وداي مغاردا مومباسا حدبا مخاي تahay شبكه كدنبيساي افدوبكا عرورتاسي ان هيلدا دالاي عرورتاسي حقي كوسغن يهين دادو انتي دنتahay iyo dadka afduubkaasi geysanay halka lagu qabtay insha Allah doonayna halkan inaan idin kula wadaagno balse aad aad ku cusubtay channelka subscribe like share intaba waa inoo muhiim inoo star en maalmahani waxa iska jiray afduub en kala duwan kuwaasi oo loo geysanayay en qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed afduubkaasi en habla en la afduubtay way jireen een waxa kale oo asnama taqaanay jiray een afduub oo maaha dadka qaar ee wajir ka dhacay gaaris ka dhacay oo ayagana gabdh iyo wiilal inta ma taqaan loo geystay laakiin si kan maanta aan ka hadleyno kuwaas oo dhan waa uu ka duwan yahay maxay yeelay afduubkani waxa loo geystay ilma yar yar een gabdho een gabadh ugu horeysa la yiraahdo Nasra Ahmed oo ah 7 sano jir tii waa 7 sano kaliye gabar jirto ayaa ma taqaan la soo afduubtay een gabar kale ee la yiraahdo Anisa Abdikreen oo jirta 2 sano iyo bar Anisa Abdikreen waxay jirtay 2 sano iyo bar ayaa ku jirtay dadka iyagana la soo afduubtay ayaan Abdikreen oo iyadana loo maleeyay inay la dhalatay gabadhaasi Anisa oo iyadana 4 sano jir ah ayaa iyadana ku jirtay dadkii afduubkaasi loo geystay waxaa kale kamid aha asna Deeqow Abdikreen oo isagana la mid ah gabadhaasi inuu la dhashay oo ah 7 sano jir yaa isagana ku jiray Asad Abdikreen ba kamid ah marka halkaasi waa 4 cunug 2 wiil iyo 2 gabdhood oo isla dhashay Ibn Abdikreen ah yaa ma taqanaya kamid ah dadkii afduubkaasi uu ku dhacay halkaasi reer dhan ba ma taqanaya ku gablamay oo ku caruura waayay hadaba waxa yala iswaydinta madan waxay tahay caruurtani sidee ma taqanaya lagu helay arurtan waxa dhici karta in iyaga oo xoolo la raaciyay ama iyaga ma taqaanay in meel ka baxsan magaalada aad ama iyaga ciyaarayo in ma taqaanay la soo afduubtay sidaasina ma taqaanay lagu soo qaaday hadaba dadka afduubkan geystay maxay kala ahaayeen maxay tahay ulujudada ka dambeysay dadka ninka ugu horeeyay oo yiraahdo Jilani Musa Mubaraka waa nin sawaaxili ah u dhashay Coastiga ama kasoo jeedo Mombasa en iyo wiil isagana Soomaali ah oo yiraahdo Abbas salaad labadaasi nin ba waxay ka dambeeyeen afduubka ilmahan yar yar wali ay ka soo afduubtay ee xerada Dadaab Garissa County caruurtan markay soo afduubteen yaa markay Garissa ay marayeen meesha ay sheeg muxuu aha ee booliska yaa baaritaan ma taqaan yaa la sameeyay booliskana kama shakisneen kama na warqabin in caruurtani la soo afduubtay in kale balse markay qabteen oo iyaga sharciyada ay weydiinay la baxeen bay caruurtina iyaga ka shakiyeen caruurtan intan la eeg shantan caruur socoto yar yarke say intee loo waday aw hooyadood taasi waxa ka timid in la weydiiyo dhalashooyinkooda iyagana dhalasha uma aysan haynin kadib booliskii caruurtii su'aalo weydiyeen in say wax u jiraan waxay dhayn waan la soo afduubtay rarkana waan laga soo qaaday kadib booliskii sidaasi ma taqanayay gacanta iyay ugu dhigeen waxa ma taqanay ma kala dalbaday oo hadda iyadana baareyso een waaxda la dagaalanka argagixisada oo ragana iyo waaxda iyadana DCI ayaa waxay doonayaan inay baaritaan ay sameeyaan marka waxyaabaha isweydiinta mudan baa waxa ay noqotay caruurtan yar yar ee intan la eeg ee la soo afduubtay waalidkooda lama hayo oo ilaa hadda wax waalid oo soo hadlay ma ay jirto marka waalidku maxriyaha qaxootiga joogeen ma Soomaaliya laga soo afduubay ma la garanay laakiin inta badan waxay u badan tahay ilmahan ilaa keenay Soomaaliya waayo een tusaale u dhaweyn ku siin karnaa waxay tahay waa dhaweyd waxaan arkeenay ama waan ka warqabnay ilma yar oo ah een 4 sano jir in laga sii qaaday een xariyaha qaxootiga ee Dadaab een loona qaaday een Muqdisho wali markii ila boorka uu ka duulayay een Dobley iyo Islaanti waday afduubka sameeyay yey ilmihi nin diyaarad raacay bi u dhiibtay tirin oo nin ilmahan ee ana dhalay ee aabihiisa garoonka kugu imaanay ee u dhiib ee magaalada Muqdisho sidaasina ninkii uu ka shakiyay ee ninkina uu u geeyinay uu reer gurigiisa geeyay cunugina uu yahdiyay waa wax ma taqanay caanaha oo la wad ogaabay ahayd marka ilmahan waxay u badan tahay in ay ka imaadeen oo laga soo qaaday Soomaaliya ee waalidkoodna ilaahay hadda ma taqaan aanan lahaynin meel ay ka hadleen aysan jirin balse hadii muuqaalkan aad share gareysaan dhici karta
والد كاسي إن أوجارو أخبار تنه إن عرورته ده جانت الدولة ده كينيا إن يكُشران باريتانا متغير لما رنايو رجاسنا إكدم بيجين هذا بقى يكدم بيجي مركا أرنتان يدقه وحكدم بيجي وحابريهن كدي اللعيب مقالة من باسا برعد شبكة سوادة هيستا كواسي أو المها دوفينيو مركا المها دوفينتو ده مكليها لغلب بحية محمنها مهم كالغلب بحية ملا قرنيو لكن الشبكة داسي ويجرتا أو تصالها أن كسين كراه وحيتهي إن أسبوعية دويد انتي هذا أفضوب كنيروبي وكسعودي كهر وحاجرتي أما بمالمها لفت هذا قبر ير أو كيما تحريها قواتيق إيدا داب هلكا عسين وحكوب بارتي وليب كالين مهم عروت السنة كان دوكسيقة سرد أمي كميد إهيد إن لواجي كدمنا لغا هيلاي منباسة إيادة أو متقاني للدلي وليب اللو سوق أبصدي دل كيدا أولي يري يا كدم بيجي يو وحي اللامي ده لكن مكدم الأقادي قبر صحيبتت إلي كدم بيسي مركا إن شبكة إن سكو حرام باو يا بلاوضي دون ينا إن عروت ير يركا دو مركا يوقف كستو إيدهان إن الله يواد كفا إيدي سنكرتان أو موها إن شانس يكو حيلان إن أي متغاناي أي أفضوبتان كدو يمنا سيدا إيجاك أي ربان أي كساميان مركا هدي بوليسكو أي سن قبان لهين المهن ير ير وحا دعيلها إن شبكة داسي قعانتا أي أقري لهاد كدو يمنا رير كاسي أفرتا عنوك لابا قبضوت يلاو ويل إيكا مغانيين إي هالكاس كو قبلا من لهايان marka waxaan leenahay Soomaalidu ee ha ilaalsata ilmahooda waayo hada fiiri reer afar ilmo waa sidee jir tadab jir afar labi bar reer bay ka wada maqayeen arurta inta la eeg marka reerka iyaga ah iyo kuwa la midka arurta iska sideenayo waa inay ka warqabaan marka saa arurtooda iyo meesha ay marayaan iyo meesha ay aadiyaan intaba hadii ay ka warqab waayaan rag aynkan oo kala ah ayaa ma taqanaya ka faa'iideysanayo halkaas ayaa ma taqanaya ku gablamiyaan ilaahay hanaga ilaaliyo waayo waa xanuun aad u daran in caruurti adiga aad dhashay aad si fudud aad ku weydo marka afduubyadana wax ma taqanay hadda anagu cusub ma ahan waayo u dambeeyay adiga bishad u dambeysay iyo tii ka horreysay inta ma taqanay afduubka dalka Kenya aad ma taqan loo soo sheegay kaasi oo dadka kala duwan ee ku nool dalka in ma taqanay loo geysanayay gabdhaha yaa ma taqanay afduubkaasi uu ka bilowday wariba laba gabdhood oo Nairobi iyo kuwa kale oo ma taqan xataa la sheegay laakiin adiga wixii u caansan laba gabdhood ma taqanay ahaayeen iyo gabadha idana Garissa ee skinta lagu sarsaray iyo wiilkiisana wajer lagu afduubtay kuwa Mandera hadda la leeyahay ayaga ma taqanaya jiro marka caruurta waa in ma taqanay markasta laga warqabo meel kasta oo ay cag ay dhigayaan hadii kale waa lagu caruurinaya ilaahay ma qabtaan inta iyada ah waa arin aad u fudud dawadiyal waxa intaasi aan ku soo gabeynaya ama baan ku soo koobaya programkan kooban ee aan ku dulmarinay ee dhacdadan argagaxa leh ee caruurtan yar yarka isbig ah ee loo geystay afduubka ee ka dhacay ee xariiqa qaxootiga ee dab Garissa County intan barnaamijkan kan xigo ku kulmayno hadii ee baa idmo waxaan kaga tagayaa siyaasi nabad gal